safiirka dawladda waddankaasi Jabuuti uu fadhiya magaalada Hargeysa xaruntiisu tahay Xuseen Cumar Kawaale oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay soo dhaweeyey heshiiska dhexmaray dawladaha waddankaasi Jabuuti iyo Eritrea kuwaas oo ku kulmay madaxweynayaashooda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Anigoo magaca jamhuuriyadda Jabuuti ku hadlaya ahna representantka Jabuuti u fadhiya Soomaaliland, waxaan xaggani ka dirayaa hambalyo ayaan u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad Marwo Khadre Maxamuud Xayid iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantoodba. Iyo taasi ku saabsan tahay maanta aan niigu yeelay inaan xaggani ka hambalyeeyo madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle nabadda lix martay jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddanka Eritrea. taa ay xulguf naga dhaxaysay in badan naga dhaxaysay uu madaxweynaha iyaga jamhuuriyadda Jabuuti balki uu maalintii uu soo koray madaxnimada 1999-kii uu yili reer Jabuuti meeshii joogaanba kii dhibaataysan, kii waxqaba, kii la qafaasho, kii dibad iyo gudaba waan u adeegayaa. Maanta uu rumeeyey isaga oo u adeegaya dadkii naga xilnaa, dadkii maxaan ku raadaa iyo dhukayagii naga maqlaa, isaga oo ilaa iminkay maladiisu ahayd inuu ka gungaaro uu ka gulkeeno uuna ka gulkeenay maanta. Waxaan kale waxaan ka hambalyeynayaa wadanadii ka qayb galay nabadaynta Eritrea iyo Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya iyo udubdhexaadka oo ah waddanka Sacuudiga oo shalay toole ay ku kulmeen labada madaxweyne, ay ku heshiiyeen, ay ku wada hadleen inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ay dhisaan tallaabadii ugu horreysay, ay qaadaan, ay komisyon sameeyaan, lagu heshiiyo sidii wixii naga lixiyo dhan loo dhammeeyo. Waxaan xaggani aan uga dirayaa hambalyo kale xogeyaha guud ee qaramada midoobay siduu isaguna uga qayb qaatay wada hadalka jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo hadalkiisa kusoo koobay wada hadal wax kasta baa lagu dhameeyay. Siyaasadeeda jamhuuriyadda Jabuuti uu ugu hogaaminayo Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan wada hadal iyo wada tashi iyo qori caaradii wuxuu ka fadalaa wada hadal. Waa kaanti ka libi keenay wada hadalkii maanta xurguftii laga dhaxaysay Eritrea waddanka jaarka ahayn maanta waka ku dhammaatay si nabada. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti inuu Ilaahay garab galo, inuu hawsha u fududeeyo, inuu adeega uu noogu jiro Ilaahayna ku garab galo. Anigoo u diraya isagii ooridiisa Marwada koowaad Khatar Maxamuud Xayid iyo Ismaaciil Cumar Geelleba aan ku hambalyeynayaa sannadka cusub ee Islaamka inuu Ilaahay garab galo, caafimaad cimrilar cibaado la siiyo, iyakiyo ubadkoogii iyo ehelkoogaba iyo dhammaanba xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicib weynaha jamhuuriyadda Jabuuti daafaha adduunka meesha doonaa baa ka joogaan. Waxaan leeyahay sannad wanaagsan oo khayr qabo, bashbash iyo barwaaqa Ilaahay ha nooga dhiga sannadka Islaamka soo galay oo nabad ku warno. Xuseen Cumar Kawaale gabagabadii wuxuu ka hadlay bilo sharaf la guddoonsiiyey madaxweynaha waddankaasi Jabuuti. Waxaanu yidhi waxaan xaggani kale oo ka hambalyeynaya oo ka sheegaya oo hambalya aan ku bogaadinayo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle isagoo sannadkani la siiyey bilad sharaftii nabadda iyo dalxiiskii adduunka lagu maamusay jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweyneheeda. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hambalyo hambalyo, aad baad noo deeqday, aad baanu kugu hambalyeynaynaa, kuguna farxaynaa sida aad uga shaqaynaysid geeska Afrika, nabadda geeska Afrika iyo ummadda adduunkaba. Aad jeceshahay inay dadku wada walaaloobaan, annaguna waan kula qabnaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo hambalyo. Dhinaciisa qaar ka mid ah dadweynaha ka soo jeeda dalkaasi Jabuuti oo horkacaya Boan Caws ayaa soo dhaweeyey wadahadallada dhexmaray dowladda waddankaasi Jabuuti iyo hadalka ka soo yeedhay Safar Kawaaliye
waxaan wiri maanta waxaan safaaradda halkaan aanu imiday in maxayda safiirkeega ka faaliyay oo hambalyo ka dii hambalyo u diraya madaxweynaha ayaga jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle iyo madaxda iyo ooridiisa qadraxayd iyo xukuumadiisa oo wala diraya yaan ana hambalyo halkaan maan ka hambalyeenaya in safiirkuna hambalyo fiican buu u diray madaxweynaha ayaga iyo u diray iyo xukuumadeedba waayo madaxweynaha ayagu waa ki geeska Afrika iyo horumarka dalka ee gaarsiyay waa abii geeska Afrika ee nabada weeyaan si aad ogtihiin baa wuxuu qaaday bilad sharafkii nabada iyo dalxiiska ayuu qaaday ee waa madaxweyne lagu dhiiran karo oo himila fog leh ilaa cishadii uu qabtay aan waa hoggaanka dalka uu qabtay wallahi iftiinkiisi kolba in soo baxayna maanta waa ka horumar dalka ee gaarsiyay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.